labada xisbi ee u cid iyo wadani ayaa ka hadlay arinta cakireen ee ka taagan gobolka awdal ee la xiriirta sultaan abibakar cilmi weber oo dhawaan sheegay inuu ka goostay somaliland cabdirashiid xasan mataan iyo booba yuusuf ducaale oo arinta sultaankaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen waxa weeye de horta marka la leeyahay somaliland baa laga goostay somaliland qof kama goosto ama sultaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado in la buunbuuniyana maaha hadalka suldaanku yidhi waxaan u malaynayaa wax sidaa u eg inay meelo badan ka dhaceen oo ay siyaabo badan u dhaceen aniga waxay la tahay somaliland waxay ku soo caana maashay waa wada tashi waa wada hadal waa in aan la kala tegin ee laysu dulqaato marka haddee odayga suldaankii hadduu dhawaaqay waxaa hor taalla dadka intiisii badnayd oo joogta oo nool oo dareenkooda leh oo cabbiraysa waxay la tahay marka ugu horreysa in loo daayo in dadka deegaanka degan gobolka awdal inay arrintaa dhammeeyaan haddii ay dhammayn kari waayaan waa arrin ku dhammaan kartaa somaliland dhexdeeda uma arko arrin wasiiro loo diro uma arko wasiiro welibana dee ajnabi ku noqonaya deegaanka ay tegayaan waayo soomaalidu waxay tidhahdaa dee lafba lafta ku xigtaa ayaa lagu kabaa midda labaad dee uma arka anigu in ciidamo loo diro suldaan hadlay dee ciidamo udiridood un waxaan u malaynayaa un dee in markaa dadkii la kicinayo markaa xukuumaddan maanta jirta markii daahir riyaale uu ka tegay xilka wuxuu yidhi dalmida ayaan kaaga tegay inagoo og colaadda ka taagan bari haddii maanta lagu daro colaad kale oo iyaduna ka dhacdo gobolka awdal waa ayaan daro arrinka cagta ha loo dhigo wasiiradu ha iska soo noqdaan dadka ree awdal ha laysu daayo ha laga dhursugo waxaanan u malaynayaa ree awdal waxaa wax ka weyn inay qaban karaan dalkan iyo dadkanna ay gashadeen wax intaa ka badan oo aanay ahayn dad looga cabsoon karo qof dhawaaqay ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado suldaanku hadalka uu yidhi waa hadal cara ku jirto waa hadal u baahan tixgelin somalilandka bixitaankeedu wuxuu noqon doonaa wax intaa ka ballaaran haddii ay ummadda ka soo godo oo ay noqoto shacbigu inuu isu qanciyo inay somalilan ay kusii jiraan inay kusii jirin inay ka tashadaan dee waa gogol somalilan fadhido ayaa lagaga wada tashantaa waa somalilan waa meel aynu wada leenahay anigu qof ahaan waxaan qabaa somalilan inay jirto shacabka ree awdalle intooda badan waxay qabaan somalilan inay jirto marna ma taageerayo somaliland kala goyada somalilan wadajirka ayay wax ku tahay gobolka awdalla shalay buu hogaaminayay dalkan xukuumaddii uu hogaaminayay daahir riyaale qudheeda tabashaa laga geynayay oo waa laga cabanayay tabashadu mar walba way jiraysaa marba dhinac bay ka imanaysaa waxaan meesha qaban marnaba xukuumad iyadii rabta inay dalka khalkhal ka abuurto bari baan ognahay waxa ka dhacay gudaha iyaynu ognahay sida wax uga jiraan haddii laba caruuri soo baxaanoo yidhahdaan dareen baan muujinaynaa xabad baa lala dhacayaa dadka meeshan cidna xoog laguma haysan karo xukuumadda waxaan u sheegayaa way qaldan tahay ciidankan ay meel walba dhoobayso marka ugu horeysa ka kaxayso meesha kow waa ta labaad dadkii gobolku iyaga ayaa isu maqan iyaga ayay tala dhex taalaa in la daayo hadday soo dhaaftana gole guurti baynu leenahay oo odayaasha dhaqanka ay wada hadlaan qaabkii la wada hadlayay gogashoodiina in la fidiya ay tahay suldaanku waa suldaankaygii marka loo sii kala tago weliba anugu waxaan leeyahay shalayna waan idhi janan ciidan maaha suldaanku hadalkiisa in la buunbuuniyaa waa qalad wuxuu ku baaqayaa waa nabad wuxuu ku baaqaya waxa weeyaan in wax naga qaldan yihiin in wax naga qaldan yihiinna cid ashaki kaga jiraa ma jirto marka amuurtani laysku soo xooriyo suldaan weber ayaa ka mida salaadiinta ugu miisaanka culus gobolka awdal batrikosaar maxamuud star tv hargeysa